شركتهم كان لبضة قولة دوغية محكمة السراء يحرري هقود حبنوها قولها وزير هذا مرتشار أفتا نوغا تبين دلوك آينو صاحب كان هاي وقوه الرئيو وزيركا دين تيا وقافتا مضانة مؤمن حسن بره دمان ابن ماسين تا يا سفارة دولة ها سومال اي صاحب كيهين قولا فرده يكا سو قيب غلي دمان شعب وينها سومال اللان كده ايه دبابا ميل كستها تشوغينه هنباليو لما ايه صد دبال دقا لما ايه صدانات ايه كسو وريكتاي مارنتي اي سومال اللان كسب حضاي ندمدي دونتي كوني يسيال بقولي كودي اي انو سومالي لدهان غران كينا اسمع صوب ابلوني هنبليو وحاسي غارة وهنبليين ايا دمان اذا ماذا غران كسومالي لان اي مالين والبا وتاغن دفاع عدن كود اي عدوغا قدوه صوغرا ايا كدبادة با ka ilaaliya inay waxyeelayaan qaranimada Soomaaliland. Walaalayaal maanta dabaaldegeena oo soddonaad istaadiyo tobanka May laba su-aalood baan isweydiinaa. Kuwa hore muxuu kaga duwan yahay iyo 18 May sideebay ku timid 18 May waxay ku timid كوني يسغال بغولي اللي حيانكي جمهورية سومالي لان ومركا لعلن تريد سومالي لان بروتك تريد وحالكو سو كورني دارين كادا شاي كوني يسغال بغولي يشاني افري كوتنكي بشي فيور وري مركي دولة دا انجراسكو انجراسكو سير نوا او رسمي او علامي ساي اني اتوبيا كوري اتشي ساي تلكي لعلن تريد ريسيرف ايريا ايهو shacabiga Soomaalidu waa ka gadooday arintaa mudaharaadii badan baa laga sameeyay guddi baa la diray xisbiyada iyo suldaan ahayd inay ingiriiska kala garnaqsadaan inaan dhulkooda wareejin karin sidii uu ahaa heshiiskii ay badda ku galeen hase yeeshee wasiirka mustaqbalaadkii waqtigaasi ingiriiska waxay kala soo kulmeen arrinta dhulkaa lagu bixiyey waxaa la saxeexay 1879kii heshiiskaas dhex maray dowladda Itoobiya iyo Ingiriiska marka arrintaa waxba lagama qaban karo wax kale aan ka wada hadalno qoladaasi dabeetana wixii qulaa u furaa waxa ay hadbar haddaadna khiyaamaysay Ingiriiska oo naga guur taana diyaar baan u ahay buur halkan muddo 5 sano gudahooda waxaa jiray caro iyo gadood ku saabsan dhulka la wareejiyey oo dabeetana isu rogay jibba ah inay soomaali shantuba isu yimaadaan oo ay ka xoroobaan wixii isticmaalay markaa iyo ay u arkayeen inay dalkooda ka qabsadeen oo 3 meelood ahaa marka halkaa loo eego jabhada Faransiisku joogay Ethiopia iyo Kenya halkaa waxaa ka soo baxday shacabiga Soomaaliland aqoontiisa dowladeed aad bay u koobnay waayo caalamka oo dhan meel kasta oo xorriyad laga qaadanayo dal gumaysi ah dhowr sababood ba 3 meelood baa u badan sidaa loo maro mar waa in lasoo tababaro dadka oo muddo dheer lasoo koreeyo habka maamulka dowladda aqoonta iyo sida laisu maamulo oo sannado badan qaadata inuu jiro dad aqoon u bisil oo aqoontaa leh oo dowladda maamulan kara oo kacdoon ama xabad leh ama afa ku rida waxaana tusaale wanaagsan taa waa dalka India oo iyo aqoon leh muddo dheer si salmi kula dagaalamaysa Ingiriiska ilaa ay xorriyadooda qaateen inagu labada habi dambe inaan marin aqoonyahankeena jaamacad ka baxa waa yaraa kuwii u horreeyey ee markaa kasoo noqday tacliin maamul oo diblooma ugu weyn tahay ayaa hayaa bilaabay inay gobollada iyo degmooyinka qaar maamulka bilaaba hay-ad kastana dadka joogay way ku gaabnay aqoontoodu
marka ma inaan herin muddo dheer oo noo carbiyo sidoo dowladdu waa mid ahayd waxa taaka doon weynatay caadifadii ahayd shanta Israel ingiriisku wuxuu ogolaaday inuu wareejiyo xurriyadda marka aanu doono deetana waxaanu codsanay walaalaha ayaa koonfureed oo juunka wadada qaadanayna waa inaan ku hormarnaa saasay ku tufay afta cishe ee lagu hormaray oo lagu soo saaray dalka ingiriiska wafdigii xurriyadda soo saxay oo dhammaan gobollada soomaaliyeed u dhammaa maxamed xaajiraaciga la hoggaaminay waxa kaloo iyana nagu cuslaatay siyaasadda dowladda casriga ah oo ah xisbiyada iyo siyaasadda sa loo dhiso saddex xisbiyaa ayaa jiray markaa oo waaya aragnimadood yarayd waxaana kala ahaayeen SNL NUF iyo USP doorashadii waxaa ku guulaystay SNL iyo USP isba haystay NUFna kursi kula heshay halkaa waxaa ka bilaabmay inay iskaasho waayeen xisbiyadii helay doorashada sidii ay uga fikiri lahaayeen haddaba dowladweynena siiye sidaa baan ugu talaynaa waxa quraysh islagu ahaa ku yariyo ku weyn ku mii joogiyo ku magaalo shanta waa israacda bilaa shuruud labadii u horreeyeena sidaasay soomaaliland ugu tagtay soomaaliland may diyaarsan calan u gaara markaa may diyaarsan distoor u gaara wuu jiray distoorka soomaaliland oo uu soo shaqaynayda intii dowladdu ka jirtayba laakiin markaynu xorriyadda qaadanno distoorkaas aynu u gaara inu nibankaa ula tegaynaa laba odhan ma jirin oo maynaan qaadan calaamad inaga inoo gaara intaba waxaanu ihi waxaanu la wadaagaynaa maadaama shantii soomaaliyeed lala doonayo la isku doonayo waxaynu u huraynaa intaa jirta ee koonfurtu leedahay ee tobanka sano jiran inuu soo maamulayay ee loo carbinayay inay qarannimo noqdaan taa ay sameeyeen ayaynu ku wadaagaynaa haddaynu soomaali nahay waxaanay ahayd hadiyadda ugu weyn caalamkana ay yartahay xorriyad bilaa shuruuda in la bixiyo oo loo dhiibo cidaa midoobaysaan madaxdii markaa joogtay qaarkood oo waaye aragaha way ka taliyeen wararta aynu wax isku dubarideenno laakiin waxaa ka xoog weynayd caadifadda shacbiga meelay joogaanba oo ninkii soo qaadan hadduu arkoy tahay maalinta halkaa isugu yaadeen iminka maxkamaddu ay tahay ay yidhahdeen si baaq baa la maranaya ninkii shuruudba soo qaada kumayna akhaldanayn dadka caadifaduna saxda ahayd higs baynu doonay shan soomaaliyeed oo is-ogol oo is-aaminsan oo wax wada wadaaga hase yeeshee eh tallaabadii u horreysay shanta lagu doonayey halkaas maalinta xamar ay tageen baarlamaankii soomaaliland ee 33-ka ahaa maalintaas ay dhimatay in shanta soomaaliyeed la isu keeno halkii ay ka bilaabi lahayd ayaa ka dhimatay waayo nimankii kalgacaylkaa qabay iyo ummaddii xiisaha qabtay cidan waxba weydiin waa mahadsantin baa la yidhi naanaysna waa la raaciy xure walaalkayga waa la ee wilaadda noo keenay faratello ormaato haya talyaaniga qoday taqaan intaasaa looga dhigay hadiyad ilaa maalintaa laga bilaabo waagii dambe beriyey bishii labaad ee julaay ilaa maantada aynu joogno khaladkaa dhacay ilaa maanta dagaal un baynu u taaganay halgan haddaynu hay soomaaliland mar waxaynu ku doonaynay isu caqligelin iyo walaalo waynu isu nooda maxaynu qabannaa in badan baa la waday dunida hoos baa la isula hadlay waxba way ka suurtoobi waaye waayo iyaga laftoodu may ahayn dad midaysan oo soomaaliland inay dhacaan ama wuxuu la isu keenay garab maran may ahayn iyagana balaaya ka dhex taagnayd niman aan dowladnimo iyo shan ujeedina iyaga dhexdoodu isku maran oo si qabiil ah oo cadaawo ilaa iyo 40-kii isu haysteen nimantaas ay ku dheer tahay oo aan tala ku wadaagsanayn oo aan ku midaysnayn anigu maxaan qaataa igoon heblaaya muxuu qaataa mooyaane iyo qabyaalad maxaynu ku qaybinaa mooyaane ayay ahaayeen markaa soomaalilandi u tagtayna dherigaa karaayo marku dhadhacday waayaaragu wuxuu nabaday dowladdii dhammayd waxba ku dheeraan maaye SDL-kii baa mar prime minister somaliland lagaga qayb geliyey inta kaloo dhan 8 sano hore iyo wixii dowladdu maamulayay
iyo wixii kale ah Soomaaliland dibad joog bay ka ahayd saa loo ogolaanba hadii 86kii 76kii had meelaha hadii laba sano gudub hadii loo dhiibay prime minister Reeqooy iyo Soomaaliland waxa la yaab leh markaas ay midoobeen oo ay dhacday oo sidee nimankii ka yimid Soomaaliland ay noqon sadaalay inuu tariyo laba sano markuu joogay prime minister kan waa la inqilaabay isaga iyo dawladdiisii dhowr toban sano xabsiga waa la geliyay waxa ku xigtay kacaankii markaa qabsadeena si ay u dhacdayba wuxuu ka dhigtay bartilmaameed inaa waqooyiga la muquuniyo oo Soomaaliland inta la iskula la muquuniyo oo laga tirtiro hadalka ay leeyihiin dawladda idin baan ahayn waa in gacan bira lagu qabtaa tiina waa lagaga dhabay toban sano oo halgar adaga oo laga bilaabay dadkii magaalooyinka joogay waxaa laga bilaabay intii baa mishtar ahayd ee aqoon lahayd 47-kii waxa dawladda laga ruqseeyey wax alleeyo wixii ahaa ilaa heer agaasibe safiir ama loo tirinayo aqoon sare inuu leeyahay oo dhammaan taariikhda lahayo dhowr iyo konton ah ayaa maalugu laga dareeriyey 47-kii waxaa ku xigtay in qofkii isaga oo aan wuxuu geysan jirin la qabto maxkamada la saarin in la toogto oo lala kacaan ku horimay ismaaciil dheer ugu horreeyey iyo rag la socod waxaa la socotay ruux baxsan maxamed cali wakiil walaalay ah kuwii baa mishirka ay lala qabtay dhowr iyo toban sano oo xabsiga dhameeyey iyaga oo aan la xukumin nin dukaankiisii lagu soo galay oo la yidhi ismaaciil dheer ku soo galay ama kuwii la socday la qabtay ilaa iyo jeelka laga jabiyo ilaa 4 sanoodkii xabsi ku jiray waxaa dhacday kuwii reer miyiga ahaa ee xoolahooda dhaqanayay inta la soo ururiyo iyaga oo nool in xabaal inta la geliyo goof dirool lagu shubo la gubo waa joogaa dadkii goobjoog ah waxaa soo dhacday inta geel jiray iyo dad reer baadiya la soo ururiyo oo aan waxba galabsan oo la geeyo meel dooxa la hoostii geb inta la hoosgeeyo xaggaana qori lagana joogsado xaggaana qori lagana joogsado dabeetana iska rooyin dhagaxa lagu duldaadiyo iyaga oo nool oo weli meesheed muuqata haddaad karshi eegsagtaan weli qaar baad dafooda qaawo keenaysa waxa ka dambeysay markay intaa la soo dhaafay 88-kii in la yidhi inta dhaqaalaha u haysa iyo inta caqli leh ha ku miirsado hortooda lagu toogto waa ogsiin 4-kii baa mishirka afar calaga soo qabtay ee maanta hebel iyo hebel loo garanaya carruurtooda noosha ee aan halka ka tirina way ogtihiin inta la soo qabtay iyadoo maxkamadda taagay inta banaan la taagay weliba la yidhi daawada waa wixii taajir ahaa waa wixii aqoonyahan ahaa waa wixii garaad ahaa una bareen kasoo waadadii markay intaa la waayay waxaa ka horreeyey oo dib ugu noqonaynaa kacaanka markuu dhashay raggii ugu horreeyey kii labaadee isaga la qabtay in caynaansho ahaa oo xamar ku dhashay oo wax ku bartay oo intaa la eeg in laga dareemay inuu Soomaaliland soo jeedo oo ninkii isaga ku xigay afweyne uu ahaa ninkii lagu goori baaday iyo labadiina la socday waxaa ku xigay wasiirkii ugu magaca weynaa wasiir khaarajo afrika ah iyo madaxweyne ku-xigeenkii kacaanka la dhaliyey labadoodana in jeelka loo taxaabay dila lagu xukumo waxaa soodan soo dhaaf kii markii jabhadii asalama la aasaasay oo dadkoo dhammi yahay oo Soomaaliland u dagaalamaysay oo in badan ku dadaalay inuu Soomaaliland iska horkeeno lahaa jabhadaas cidla u dagaalamaysaa waxaa ku xigtay in la yidhaahdo magaalooyinka waaweyn diyaaradaha qaranku haddu qeeya laba bilood bay garaacayeen waxaan doonayaa halkan waxaan sii kuwii soo xiray dagaalka maanta la socon ka socday kaa waxaa jirtay duurayaashii diyaaradaha ku duurayay iyo taliyaashoodii loo soo miray dagaalka
قيب وحي هاي ساوث أفريقيا لقى سوق هسا ساوث أفريقيا وعلى شو شق استيار قيب تكرر الصومالي الأحيد بيروتياش قرر كده حي بقول كبير السجاشة صدق حنين بويا وحين لو سوق بدنا هرجيسة ديارة لها وقلت لها قلقين المقالة تقيان لما انتود صدح حنين مويا انا وحي هاي بوتلاند رجعنا صوت برباهين صوت براني عيدا كا عيركا انا ويتشونا وحبر يهي بسواق الكاهين لما وحي لو سوق مقيقي ديارة ديه سقاري يتوانكا اها يتدري يتوانكا اها اي هل كان شوبي لما انتود صدح حنين باهين لما ديارة على رعي أما إياه قال مركي دقية تاريخ كتبي مصطفى إياه نكالي ورأي عوض لها مصطفى نفري أبقو إيوه نكي استحادنا أحمد بوها شو هرب أخور الشيء نكي ديارة دي تشبتك تشيبوها إنت يسوس وحرني إيه هل كاكا هو قامين إيسي إله هو قامين ديارك قرائي فارح بوها هذا ديارك هو دون ناري tareyashii hargeysa sa iyo buuqo iyo boorama iyo midowba uu galay ee uu dhameeyay maanta dhamaantood garow way joogaan oo ay ku taamayaan afsadon iyo konto sare ka badii inay dib u bilaabaan waxa ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmadana waa dhagaale waxa dheer maanta aanu boo sheego inta su'aal ku hadlay shacab ku hay dambeeyay sababta shanti su'aalad mid walba halkiisi maanta lagu ixtiraamayo حدودي لو احترامي ما هو عدوانها لبحي اي سومالنا حدود دي ذا قرى شنطة لنعبك كحصان عربك كجرتا او بوتلان يا ريركاب دقيني تاه رقبي ما انت وحي او صور يولي وان وقوصان اقايب كميلا او هرق مليان وقوصان اينا ويقدر دي علاضة هاي همذا انت عليك لك كينا وحانو شغي اياه في بوتلان مورغان باه صور باريسي هل كان نسكر مستيدي سيدي كي هرقيسا كمش كمش دي هل كان مكوغار إلا كسبايل إيري اي هداد ما انت صور نغطانا وارواي سمو وقانا واسنا قانا واكو ادبنا عديق يا الوغابة كوار وريقي ما يطا شعب كسوانا ما انت بحالي قدون ما حيكا قدوان تايتاني ما حيث أن يرد الصومال للميرة شغان بأسي حانوائين بشي قدن بيسي وحيوسي حانوائين وحي شغان راد كي أوياشو دي كي أبياشو أو أه منهن تدلو سوهم قرودة تقال لوغ سوهم قرودة منهن تدقب كودة إيحو ردودة قال يا إسلام عذنا أي فرق ركرت لن يرد سيحان ويدي بشادن بير حريات ده أبوس فجارة خيرية ده برا عادة بور ما دو حالة وركس وح كده عادي مد ول بده عير قابة ده بربرة ده مد ول بو حلوس حواي وح كوا بسر سلا إنا يا إنا ولا ما أبوه ده جوس هذا كله انتهي أو هو ده جوس هذا كله انتهي أبيه هو كتري أي أو هو ده كتري أي أو كهري هادو مريكة هاي يا هادو روسيا هاي يا هادو غير حسب ولا هيبة مد ول بيت بي waxay kaga duwan tahay waxaanan qaadan karin in la yiraahdo xadka Soomaaliyeed baa badh lagu yiraahdo ma qaadan karo shanta Soomaali xuduudooda ambaawooda burburi waan ku celinayaa shanta Soomaaliland mid walba xisbi waa la falgalay xadkeeda hadii ka Soomaaliland oo qulay tahayna waa daafacayna oo dagaal ku joogsan maayo inta taaga kamida xadka Soomaaliland وعدو سؤال كتيره أبكو دون تاشرته ما هذا قالك يا عيلك يا يا دتك يقارض قالك لو درايو ما هم بدو ترماميو شلون واحد صومر الدواء والله قارك راع شرده تد باو قاعد ورد يرجل يفا حق أول كبر أو كحريهم بريه لفوه ayaa ka booda sirtoodo madaxweyne dagaalka waa ku noqonayna tan Britain bixisa mid iyo laba iyo saddex iyo afar maahan qadiyada Soomaaliya halkaas ay ka jirtaa shacabiga Soomaaliya ama malaha ama baa imshar ah
أما شيخ أهل أما قيشرة أهل أما رغ أهل أما دور هذا وقد يدو سمية هاي وإلا إيا اللحية إلا ما أنت لوسو هالقمائي وإنت لوسو دمنائي وإنت هالقرى سومري كما راها كان هنا إلا أن نقارن قصدك السومالي الآن وحد كيدو بديسي هاي ودد كيدو بديسي هاي وغير كيدس كعريسة وكم وقت عالمك تاني نبر يمين هذا إذا كدونا يا واحد إذا كدونا يا وإذا ذي راح يقرأ إذا الشعب يوم أنا أراد الحياة فلا يستجيب أن يكون قدر وأرها دوت تقول حدونا يا مرة وحكستا ويسر توي حلو تر تواردو هذير توان تبي ربنا ربنا تهذير تلير ربنا توان تبيه ترى دوت توستا إلى هاي وأنا قرب قريه ترى حد كسومال اللي أنت يدفع عنه وهم يسمع نك هذا يوم تقال تلقى دين دين يو تقال هو صعوني إلى تاك السومالي لأن الله يسعى لعضه هو صعوني انتو دورا هقاتو وقتي هقاتو ليقى رقى هقاتو حول هقاتو تقال هو صعوني دخل وحرين ننا دول بمينو ننا كوحد بمينو ننا كير من قردر انت أسوأ السومالي قد يدوحا كورنا يقولون عالمك عذر ما نبض بانو هينا اسكاش بانو هينا مدعون بانو شيئنا سومال أدبانا لهذا أول يا شيئو ضيا شيئو يقول وحنا قرين وحنا أخرين أجنبي قال أنا أقول أي ويما دينما كي عطا يقول تنوحي لهذا وحنا دوني إنه عالم كي عطا يركس عضايا إلا أنه اسكاشنو waxay ilaahdeen waxaan u kaalay soo xiraan xaqarna qola ka socota xaqarna qol yaa isla keen jiirine waxaan doonaynaa inaan dalkeedina oo inuu saaxiib noqono way habay ilaahde odayaasha waqtiga joogay boqol sare iyo dheelad ka waxaan way hor jeeshay soo dhulka ay ugu saxan hadhawna kuma rumaynaa badaa inagee badaa la tagay ko markaan ku raanaga tagnaga qor laba saana نود حجرين قبل ناض تقول أولاد هاي يعني عيدنا غير مركب كاسر أما حاجة جيسة أما مركب خطرش هذا عروت هذا هو كان يقول راتو وين نكون بربينا ترى ذا يلا وحي نسكر تو شنو قال عليه ترى ذا يلا أنا قاره وحي أنا كهذا بحنو أهلا وسهلا لكن ما أمرك كرتين أو ترى ذا مقر كرتين تقولات كاستا وحوق لي دولت كستا والعقل والعقل وحب غرسة مثل بوحا وين هاي فرنتي او يا شارو هاينا نكن عاونا يو وين نسعاوننا وحن رالك انا هاي قادر ماينو عاد قولي دولا قالا لغو شاقية كالبو او تنا ضياء دا لغو سوى فرقريو سكاي سال عالك تالبا دولت بشرف يحترام بانو هاينا مسجد ارتد ورد ورسل السايرة ولقلت أنا غابا كرتا قرد بخير يقول دم بأيه تنوذيك من كل دولة سوما عقيدة حتى ينون هاي ولي بحتى ينون هاي سوما العدو بكسي حق شراء تلا دوين وضلينا تلك الرابا كارلي وحي نوع عادية دقن هان شرتي هادي الشر ودمات كله ومن دعوة تايم هادو intu aw kacho ciibga safraabira hada hal dhaawo tamay raada aadayna may naaru jirin maayo tarada maadigoona way dhamaato maanta ila xariga loo fadhay kada waxa hore loo yiri taladu waa baadi nin heerira alla og marka ninkaas ay hada waayo adigu rabbi ka dadkido taradii suuli ta aw kisa ma qaysta urda soomaaliya taas ay ku dhisan tahay lagu soo asaas ama dimuqraadiyadu bixi أمور تشو به أمور تنقر به سمع لدور تشارس هاد بعدي لو قرصنا وحلوني بيا حلك يو قام تدر وحاو نوال بوشي قيا دل كسير لو مامر اي ترواق اي دور الشرع اي كل بانكي ودور تنقص اي اي لكي قرين أنا أقول هالكن أنت دور شلة يا شعبي وحياة وقراضين يا شعبي ما كنت جوبي
كايمان دوران تاسو كتوغيه كوي نغو رينا سنة وعن باي نوچه حيرا مدرو مركي لئي لحرقا قول رمادو كوريغي دورشا السلاة قادسو وحي نغو ديار قوي رينا دورشويك عادة ونغو تلمع دورشا ديه عالم كباشا عالم دورشا يسو فرقل بيسو كاما تاريسو شرعيه ما فرقل بيسو نيكا وقرش لانا وعناس يتركي أمن وايد الكيس دقاره دور شغل سومال لا دو يالا حتي دقاره وقت هاقل يتالي دايدي ما يالو يالي نمين دقاره انا انقا سوفرا وحاسو دارا يولانا وحاسو قولوسا وحاسو دقاره نوحي سامان حتي انان تالي دقرين دقاره سيو هاقاقسو oo aanan iska moosin dhaqaale tarade la soo gariyo oo noocyo badan maskaxda la naga qabsanaya ka bacdi la soo dowladaha qaar ku doonayo inuu isku wareegayso inaan isku hoos jiraa dhaqaalaha doorashadeena inaga maamulayna ku talay gal marlaba aan habaleeyay shacabka su'aal meel joogan geesi aasha qaranka ciidamada qaranka ee kala duwan وأخذنا وأخذنا هاي كوريا سي هاواي يابورا وأجي سي القرص وأخذنا بعد عافية مالكا مرهورنا وأخذنا نعم كلاهو شوقي غير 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 ayaynu cada weena dirbax ka saaray dalka wixii soo galay nirro hay turin waxa tan ka tasalay aad iyo aad baad bigaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh